عبد الرحمن عدالة وحوا هنيس حفيه أه أو عن مدرس نقاني هاي الشيء أي نود حيسي خلاف عن أنا كفت المامي كرونو يهاي شخصي مرنا كساب سنة دانو دقالة مرنا كساب سنة الرمو شخصي كساب سنة لابوكن إيه سديدي تبنكي وحان لشقينا إذا عد بي بي سي دا قيبت دا وول سيرفيس كا وحانو سومالي كسمين جرني برنامج دوكومنتري اه وزارة ورفافينتو حي سين جرتي صحفيين تيمانا يو دي بدك إيمانا يو فصح اي دالكو كسو غالان او ان فيزا اهين لكن فصح كلا اه او لعقو لوغا قادي جري صحفيين تا تسالوين كودن آن هايو مدر دور جير ايان عطسيداس وزارة جيستي لانا لغان اقبالي آنيغا شخصيا اي تيم كي إلا سعدي لكن أن سؤالك كيني لعقو لابا بقول او دولار او قف كاستي لغير ربي ما داما آن هاي موادين dadka imaanayna saxafiyiin ay yihiin fiisaha iyo arimaha dalku galkana ay leedahay immigration ka ay leedahay warqada lacagta aan ku bixinana aysan ahayn rasiid wasaarad maaliyadeed arintaas ayay meesha ugu horeysay ee cadaawada ah ay ka soo bilaabatay 2018 mar kale waxaan ka wada shaqeynay barnaamij la yiraahdo cafis waxaana dhex maray arin ku saabsan lacag oo uu marqaatina leedahay dhowr jeer aan ka waayay laakiin markii dambe aan si dirqi ah ii dhibaato ah aan uga helay markii la bilaabay ururka SJS 2019 codsigii ugu horeeyay ee ku saabsanaa diiwaangelinta ururka markii aan wasaaradda geysanay maadaama uu ahaa agaasimo guud uu ahaa arintaas wuxuu ka keenay su'aal gaar ahaan magaca ururka ee aan wadanno ee ah Soomaali Soomaaliga ku jirto aniguna waxaan ku yiri miyaanan Soomaali ahayn oo Soomaalinimada noo diidan tahay inkastoo fasaxayna markii dambe lahayn waa baahsan tahay abukaate Iraaliho waa dhar dhameyn rabaa waxaan nagaayaha naga dhexay waxaa ka mid ah iyadana in maalintii aanu qabanaynay shirka jaraa'id subaxdeedii si shaqsi ah oo u soo wacay gudoomiyahayga Maxamed Ibrahim Isaaq oo uu yiri haddii shirki jaraa'id aad qabataan waxaan idinla dagaalamayaa sidii Al-Shabaab gaar ahaan magacayga ayuu sheegay oo ah Cabdalla Muumin ayuu sheegay waxaa jirta 2020kii in wiil saxafi ah oo la yiraahdo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la xiray oo nabasugudu ay xirtay wasaaradda warfaafintuna warqad ay soo saartay maadaama aan ka mid ahaa dadkii difaacayay wariyahaasi waxa iyadana meeshaasi ka dhalatay cadaawad shakhsi ah markii kiiskii wariyihii u dhamaaday ee Abuuja la sii daayay 7 November 2020kii subax 3 saac ah anigoo fadhiya hoteelka Afrika kilometer 4 waxaa isoo wacay xeerarka ku xigeenka Farxaan Xuseen oo hadda inta fadhiya oo iigu hanjabay in uu kiis iga geynaayo maxkamadda oo uu dacweynayo taleefankayga shakhsiga ah ayuu iga soo wacay 4 iyo 6 bisha 10 2020 wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda boostadii isgaarsiinta ee wasaaradda federaalka Soomaaliya iyadana dawladda federaalka Soomaaliya waxay soo saareen go'aano isxambaarsan oo ay ku joojinayaan baraha internetka ee Al-Shabaab isticmaalaan. Su'aashaydu marka waxay tahay in go'aan dawladeed laga hor yimaado inay dembi tahay ma ogtahay? Haa maya? Waan ogahay. Cabdalla, shirka jaraa'id aad qabatay waxaad ku jiray dawladdu ma ayna nala tashan. Sidaan ogahay go'aankaas waxaa ku qoran oo aan maxkamadana la wadaagnay haddana aan ku tusi karno waxaa ku qoran in la xiray baraha internetka Al-Shabaab. Dawladduna inay isdagaal ku jirto ay Al-Shabaab wada dagaalayaan waad ogtahay. In difaaca amniga qaranka lagaala tashto sax miya? Waa ka xumay su'aashaas inaan ishaayo may ma noqon karto su'aashaas waxaan ka qabaa dood kama hadlin arrin ku saabsan amni qaran waxaan ka hadlay xorriyatul qowl iyo saxaafad laan ka hadlay war saxaafadeedkana way ku qoran tahay mana aha in aad su'aasha u dhigto amni qaran waa maasanta gudoomiye waa ka jawaab waxaa codsanaa su'aalayga cabdalla si aan u weydiiyo sharciga ayo gal inuu uga jawaabo maxkamaddu waa laba garab inay noo sinaataa in rajeynaya laba garab ma hal garab waa maxkamaddu maxkamaddu waxay u dhaxaysaa difaaca iyo eedeysanaha sharcigu suuyo waxay u dhaxaysaa gudoomiyaha iyo kala wax yar hadaan waan baraarujiyay waana ku celinaa maxkamaddu cid gaar ah meeshaan u fadhida ma jirto
دعوت أوجاتها عديمها لا تماذا النتيجة ذات في لطاي كحنا دونها أصلا الدفاع والدفاعي كحنا دونها النتيجة أوفشوا سيدا درت هذا وحي المناسب هين الشرعي حندام بيس كم حسن محكمة دو أدي أنا كأو قلام مش هير لالي هذا سنة أنا كأو قلام مش وحي توضيحين أيو أردت تقدير كذا ما قيمين تهذا إلا فافهيني محكمة دا أقولانش عبد الله شركة جرائد واحد كشكتي إن الدولة دو حرتي إلا دقالي سو صحافة دو حرتا وأي حدي حرمور بهني محكمة دو ملو داي كرتا هل بيج أو كم إذا بيجيج كاس وأي لذا هاي أو أوسن لهين الشباب مدهين مدهين هذا ما بدهين ودواتي يا إتري مدهين عبد الله شركة جرى واحد كبل الله دولة دو عيارسا واحد كود عيارتا يدل ليش عشقت شركة جرى تكون شقت محكمة دو مو في شركة أما سنت شايف زي ودي سي قدومي وحرب عينان ماشى أصلا سيف عن نقطة راس ودي جاي ستيب شركة جرى تد أفرتي بشة شركة نجرى إد عيراد سوري أفرتي بشة وسوقة تحفيز كحرالينتو وجر جرنا walla googooyay qaybihi u dambeeyay ee qaybihi dhaxayaanta la isku jarjaray laga bilaabay shirki jiraad waxaan wadnaa isagoo dhameystiran waxaan rajaynaynaa maxkamaddu ay noo siiso fursad in la dhageysto oo la daawado حدما محكمة أوشا يددوينها هول كوسوغان سيدا أي دولة دي أوديليش. أما سيد وحان قدوم يك هاللي ني أو شركة نجريات كوساب سنة سيدا أوكتا هاي قفكستو مقالة مقدشة جوغان وأوكي هاي صحفيين تو ما هو بيسنا. قوارب ولد بروفنا ما هايستان. أنيك كولا هاللاي قدوم يك لاباكون يشان يطبانكي بشي جنوري أيان دالكان كقحي وحان أغا قحي هان جباد إيه ويرر نفتي ذكرنا أه أو الشباب أي أغو سوقات دي مركا عنساس لي قدو مي عديمي ذي هايا ودوكومينتد وان كلو وذاقي كرا مر الله مركا أباهاتو محكمة شرفت له دولد إما الدفاعين وحان كو قسبنا ذي قدو مي عرورتي ذي إيه آنيغا إنا مقالا ذي مقدشو أو أنتا كلا أكا ذي كقحو وعند ذلك دي بديس أقحو عبسي آن كقبو أرورك الشباب هاي هذه أمنية الدولة دي دريال الدفاع من نعم الصين ماركي آن ذلك دي بقو صوالابتي لابكون إيو سغالي طبعا وحان بلاوني إنان دفاعنا أو أذيقنا صحفيين تا صوماليات أو حد ذلك آن كهاللايو أرنتو دعوه هاللاي أي كميديين دمانتو وحاد أكتا حالة ذها إيو الظروفها أي كنو ليهين صحفيين تا كنو الدلكان oo meel kasto oo kamid joogo kasoo warramo iyo xaaladooda dhinaca dhaqaalaha ayad ogtahay waxaan rabaa gudoomiye inaan ku xusuusiyo oo kula wadaago sanadkii 2012 magaalada muqdisho ayaan joogay oo doorasho ay ka dhacaysay oo saxafiyiinta ay kamid ahaayeen dadkii tabinaya doorashada iyo isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay gudoomiye sanadkaas 2012kii 18 saxafiyiin ah oo qaarkood qaraabo dhow ila yihiin qarkoodna saaxiib aan wada shaqeynayeen ayaa la dilay mid kamid ah oo dadkii dilay inta loo soo qabtay cadaalad loo helay gudoomiye ma ay jirto waxa maalin walba ku noolnahay walwalkaas joogtada ah ayaa la noolnahay aniga kula hadlaya ma haysto gaari iyo ilaalo midna ma haysto sida darteed hadalkayga marka wuxuu ahaa su'aashil iyo hadalkayga wuxuu ahaa amniga saxafiyinta sidee loogu dheeldheelaya waxa loogu dheeldheelaya hadii gudoomiye la yiraahdo waxaad wajahaysaan urur hubaysan oo dadka saxafiyiinta iska dhaafay xataa mas'uuliyiinta dawladda ee hubka haysatay weeraraya marka saxafiyiinta ay ka hortagaan oo ay wajahaan badbaado iyo daryeel iyo daafacna aan la siinin waxay taas noqonaysaa oo noogu muuqata inay tahay dheeldheel mid aan ka hadlaynin taas way waxaanan ku darnay oo raacsan haddii aad dib u raacdo hadalka waxaan u baahanahay in amniga saxafiyiinta laga fikiro laga taxadaro bal waxaan jeedinaynaa codsi ah wal hanna la difaaco hanna ilaaliyo abdalla mar kale ayaa kugu celinaya
go'aannada dawladdu ay soo saartay waxay joojinayeen 8 konto ama bar internet oo ay argagixisadu isticmaalaan. Maxkamadda u sheeg xiriirka ka dhexeeya shirkaaga jaraa'id iyo go'aanka aad ka hortimid ee dawladda ka soo baxay. Bal isku xid. Wax xiriir ah iyo wax shaqo iskuma leh. Mowduucaasna kamaanan hadlin. waxaan ka hadlaynay xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta sharciga ah. Haddii aad dhegaysato guddoomiye shirkeyga jaraa'id, waxaa ku jirta warbaahinta sharciga ah ee dalkan ka jirto, see la yeeli doonaa? Arrintan ma saameynaysaa mise ma saameynaysaa? Simbali waxay ahayd in la waadixiyo, na la yidhaahdo tan ma quseysay, tan ay quseysaa. Shirkaaga jaraa'id ma isku difaacaysay? Abogaad daraan, shirka jaraa'id oo dhamaystiran ma isku difaacaysay? Okay, ka gudub. halkaas waxaan rabaa inaan mudan guddoomiye sii faahfaahiyo su'aal kale aan ku celinayo oo xiriir ka dhow midaas. Cabdallah, shirka jaraa'id waxaad ku soo qaadatay go'aanka wasaaradda warfaafinta iyo go'aanka wasaaradda boostada. Shirka jaraa'id baad dabcan ka arki doontaa ee dhammayska tiran eed adigu hayso. Kaan annagu maxkamaddu soo bandhignayna way ku caddayd. xiriirka marka ka dhexeeya waxaan rabaa in si fiican loo fahmo, adiguna aad difaacaaga ku dirsid. Xiriirka ka dhexeeya saxaafadda xorta ah iyo bar internet oo ay argagixiso isticmaasho maxkamadda u sheeg. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado meesha shirkeyga jaraa'id ee kaga jirto wasaaradda boostada inuu xeraaliyaha ka soo saaro shirka jaraa'id, adoo mahadsan. kamaba hadlinba arrin ku saabsan wasaaradda boostada, shirkeyga jaraa'id iyo qoraalka iyo codka meelna kagama jirto wasaaradda boostada iyo arrin ay soo saartay. Xiriir kama dhexeeyaan? Xiriir kama dhexeeyaan? May hashidine? Wuxuu yidhi faahfaahin noo sheeg. Wuxuu leeyahay mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay, wuxuu kow ku bilaabayaa go'aanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, taariikhu soo baxuu sheegayaa. wuxuu soo saaraya haddana uu leeyahay go'aanka wasaaradda boostada ka soo baxay taariikh soo baxu sheegaya. Gabagabadaada 19 maadaama hore usoo sheegtay ku darso 19. inuu maxkamad horteed ka been sheegay shirkiisa jaraa'id. Maya maxkamaddu been sheegid wax diiwaan gelimaysee abukaate 19 waxaad ku soo bandhigtay eedaada 16 waxaa iska leedaysanaha 19 ayaad fursad ku haysataa wixii aad soo sheegtay iyo wixii meesha ka dhacay inaad inta calculation garayso aad soo gudbiso shirki jaraa'idna iga soo bandhiga. Guddoomiye, shirki jaraa'id baan dib 19 soo bandhigi karaa. wuxuu ku yidhi xiriir kama dhexeeyaan waxa aan sheegay. wasaaraddu dafiraya guddoomiye, wasaaradda horta wasaarad. su'aal kale weydii. Okay. su'aashayda ka jawaab. Suf. meesha waxaa u taagantahay su'aal weydiiyo. Xeerka warbaahinta qaranka ma taqaanaa? Guddoomiye, reference-ka iyo waxaan rabaa in aad raalli oo maxkamaddan la hadlayo. Guddoomiye, waxaan rabaa reference-ka iyo in la kala fahmo. Waxaan ka hadlaynay wasaaradda warfaafinta go'aanka ay soo saartay, taas waa nuqda cad. Xeerka warbaahinta weydiiyadii Cabdulle, su'aal weydii. Okay. Xeerka warbaahinta. Xeerka warbaahinta. Ha. Ta maxaa waqti kale iska lumay? Ma akhriyay weligaa. Dadkii lagala tashadaan ka mid ahaa ee akhriyay, qulaaseeyay, ku noqnoqday, dooda ka galay. Ma taqaanaa waxa uu kaa reebayo iyo waxa uu fushinayo? Xooggiis anubi difaacayaa. Xarba inaad ii faahfaahiso xeerka saxaafadda haddaad aqoon u leedahay, haddii kalena ku dhiibaya waxa uu kaa reebayo adigoo soo qaadanaya artikalka maxkamadda uu sheegay. Ama xeerka warbaahinta waxaa la yidhahdaa amendment law ama xeerka wax ka beddelka sax xeerka warbaahinta Soomaaliya. August 2020 ayuu soo baxay. Inkastoo dood ay ka taagan tahay weli oo wadatashi ay tahay in dib loogu laabto, codsigaasna aan jeedinay oo noo maqan yahay oo xafiiska madaxweynaha ay ra-iisul wasaaraha noogu maqan yahay, xeerka wuxuu ka hadlayaa sida ay u shaqeynayso warbaahinta, saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda iyo arrimaha la ku saabsan faafreebka
أيو ديدايا حركة سؤالي ذوق علية ورقة ناباتري أذى جم حكار ربيع وريها هذا وريته هذا وريته وريها حركة حكار ربيع حلا لي وريو أبو كاتم حركة ما حفدسنا ورباهين وكشقيا حرفت يده ولا هلا كأقل جود وكيا قنا هذي سؤال ودين سو حاسو كار وانا سمي سألة ده ودي لكن حركة ما حفدسنا عبد الله هذا وحشكتي مركو قرينك سؤالك ويديني إن STS أي كدي وانقشنت هاي ده الدولة دولا صح من طيران تاس ها اوكي يا كم ده هاي ده كدي وانقشنتين وزارة فرعا فنكا هير فدرال وزارة ورفافين ده هير دولة دولة بنتلان حفيسة ده كل دولة ده سيد حفيس كرز وزارها قيب تيسا إعلامك واحد دكومين تيو عندلا وذا يكرت مجرى جست حلا حلا حالا لي وحق وحولاتها إنه ويديسو سؤال ويديسو وحال وصابا نجي دونا بغل لحة تبان وحي بغل لحة تبان وصابا نجي حق أولادها إنه هشو بغل سقالية تبان دوتا دا قصاب سن دوريتان كدوكوميتية دا كوغل فقرة دا كوبان وقوة قشي أركتها ما حق أولادها تسي عبد الله وزارة ورفا فينتا وهذه تستي دوكومنت كده وحيسدي دي بسم عن كجيرنو إيه ما أنت شنو يتبان كأخ كسر جوابتي ويدين وحفيز كحرلالية جودة قرن كويدي إن سومالي أم إس تي إس عن كسر جابي إس تي إس أي سن كدي وان كشنو وزارة ورفا فينتا حد كي جوابي سارين تاس marka aan arko qoraalkaas ayaan ku siin karaa jawaabta waxa ku sii xad agaasimaha guud ee haddii joogo waxa dokumentigan ayaa la wadaagtan ka codsana on ku biyaan ku siin su'aasha marka la ku celinaa wasaaradda warfaafinta waa wasaaradda warfaafinta maanta agaasimaha jooga shalay mid baa jooga berri mid kala jooga laakiin arkiibeed wasaaradda waa arkiibeed fiiska xeer la leeyahay guud aan anigu hadda ka joogo hadaan 10 sano kadib aad wax weydiiso wixii uu hayo uu ka jawaabayaa wuxuu nahayna arkiif yule su'aasha aan ka jawaabay marka aan ku weydiinay waxa waa warqadan maxaad kaga jawaabaysaa ma beenaynaysaa ma soo rumaynaysaa labada su'aad ay ma furnaa because aan ma soo qorin mana ugu waxay ku saabsan tahay marka mana beenayn kari mana rumayn kari waxaad ma haysaa adigu إن ويل سوماليات جبر سوماليات أي دمانة يسوع أو أي دعوة عم يسوع أيده كل جرتا إن أي سي شرف يا كرامة أكون ولد ها يا مي وحن ولي بسي أوجا ولي بحن سي أوجا إن صحفيين تكمل بهين كوبا دمانة أي سي أي شرف يا كرامة أكون ولدان ودن كان حريد دي سي قيب كيين دفاع أنا ولا عن كم ده المواطنين تاس أي شيء جيسو صحفيين تلو قدر عيان أوجا ها أشي وقتي سون غلو من إن أو ها يا مايا وجوا ها لكن وريالا ويل سوماليات وهوية سوماليات أي ده شيء وفرمه دجال ككل ما نايو كل دعوة عمي دجال كوب مدحونو إعلاميين الصدق جيسها وأي كم تهاي ورباهنته إنه شباب لقوا عريامين يا دقالها يفرمه دجال
إن دولتي كهر كانت صحافة حرتا سحمية هاي ما سحمة ما نسميني ماذا سمين ما يوامنا أوكي إن عبد الله وحرب هنا فهمه ما سميني بتري حتى أنا قوان كي دولة دعيات كورتيم هذا الله هذا نوح كم يدها لما أقبل كرو من يلين سيسكو قبنا حكمة دوش مركل هذا نكون فافا في شركة جرايد وحكو ساب سنة وحق سيا صحافة حرقة أي سرعة أي دل كان كجرت كلي كو ساب سنة قريب تاسان سؤال شاهد هذا كو ساب سنة أنك جوابي كرا باش لك السارة مهمة وقت عبد الله وقت واسع لا وقت بدنا ماشي فلن تدقوا ودالين سؤال الويدي أو دولة دقوا أنا كصباحي وأنا كانوا حاجة إن أنا لقي كلات شنين ديارنا أبو أهلنا سيدو حلال يساس دولت وأنك دولة إز قصي دجال كي ومدحونا قرن كل واقعي أيا وحاتر سي ببلغة أديكو أوربا إن بلشد إي صحافة إي دولة إسكور كنتو ما يلينو ومن هو كان سمين حدوة تاسي معنى صوماها إن أرجح السيدة تاجرش هاي محكمة دوشة كجود كجود ماي ما تغيري. أوكي. دولة الصومالية تقال بيك بجتة. وين الصومالية بعد ما نيا. صحفي هادول لما نيا أنا كاسو اللي مديها صحاف. صحفيين بفرما تقال كل لما نيا. وأمريكا كاسن الصحافة دحرتا. sidaan sheegay dawladdu marnaba ma soo hadal qaadin wax la dhaw saxafada xoraa bal ay waxay sheegtay inay taageerayso oo xujinayso xurriyadda qol shaashida aan rabay inaan gabagabadii ku soo dhawaado waxa way abdalla ahmed muminoos marka koobaad wariyaha aad rabto inaad difaacdo iyo wiilka furinta dagaalku dhimanay maxkamaddu wuu sheegi kartaa waxay ku kala duwayeen saxafiga waa kan bulshada u soo gudbiya xaqiiqda dhacaysa mar kastaba sida shareecadu qabto qaanuunka dalku qabo xeerarka caalamiga qabaan waana saxafigaas kan difaacayna wuxuu la mid yahay saxafigaas asagoo xuquuq ahaysan dhimanaya dhaawac maaya ee weliba amnigiisii aan cid difaacaysa aanay jirin aniguna aan ka mid ah mar kale ayaan kugu celinayaa hadday lawyerku wuxuu waxaa sheegtay su-aashiida ugu dambeysa ugu dambeysa su-aashiida ugu dambeysa hadday waxaa sheegtay mar uu qareenku weydiiyey in wasaaradda warfaafintu ay la tashan jirtay ma u baahni afeef baan ka sii dhiganayaa ma u baahni dooddii dheereed ee aad abukaata u akhrinaysay oo arrimaha wariyaashii saxaafaddii ay idinkala tashi jirtay haddiiba jirto cabdalla axmed muumin ma jirtaa wasaaradda warfaafinta ama hay-ad dowladeed inay kaala tashatay wax quseeya amniga qaranka maya gudoomiye adoo raali amni qaran kama hadlin kama hadlin maya ma yuugir maya mawduucana ma ku saabsanaa amni qaran ma yuugir maya waa ka jawaabi waa ka jawaabi maya ku yiri dowladda hay-ad ka mida makaala tashatay wax quseeya amniga qaranka si kooban maya